waxaan ka hadlayaa anigoo Aqil Idris Faarax Sultaan Aqil Reis Ilaaca maraakiibta xaalufka ah ee reer Masar ay keeneen waxa weeyaan in sidii dawladdu markii hore nooga joogsay lagu joojiyo in namada shabaagta haysta ee saliiq ah ma helaan markii ay maraakiibta hore joogtay xabad kale ma soo baxayn iminkana kii ku dhaadhacaba wuu kala soo baxaa waqtigiisa waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin sidii aroor u joojiseen iminkana waxaan baaqu dirayaa dowladda halinaga joojiyo maraakiibtaas waxaan ku loolay daawalan ka shaqaysanaynay debad ahayd oon ka soo kaloobisanay subaxan kula dhacnaa habeen kula dhacnaa kulwaan kala soo baxaynay iminka si ma ka sala keeno maraakiibta baa weyn jeerka la keeno ee xaaraya anagu maxaa ka shaqaynaynaa maxaa sa kaaraynaa marka dawladda waxaan ka leenahay maraakiibtaan laga daayo in eedu joojiseen hanooga joogaan iminka ma kala keeno way xaadhayaan anano maxaan waxaan ka shaqaynaa ma jirin taasaa geeli aadhi barno camal kale ma hayno dawladduna sidii hore u joojisay mar ugu mahadnaqaynaa oo aad ugu mahadnaqaynaa iminkana sidii hore ay nagu joojiyeen hanooga joojiyeen maraakiibta markay badda ka baxaan luugu wuxuu noqdaa mid banaanka yaalo banaanka kalluun si qabsan karto haddii ay soo galaan xabad kalluuna lagama soo saaro markay maraakiibtu ay ka baxeen maaragtay badda faa'iido waxay arkeen markii hore ay joogeen lagama heli jirin kalluun lagama heli jirin lagama soo saari jirin badda todobaad baa lagu maqlay jiray iskoolkii oo qaar qaatay oo dhowraa laga dhameeyay ba jaar buu amara kibta kibta ka shaqaynaysa meesha markii ay ka baxay faa'iidada keela waxa weey lixda subaxnimay galaa oo kala nasay lixda subaxnimay loo yimaad laa shiro buu xumid oo bakeen ya wana la arkay aad oo waa dadka shacabka iska arkay faa'iidada markii hore iyo imika sidii faa'iidada ay kala tahay hal naga cisho maraakiibtaas ee dhulka xaalaysa ma ogolin hadda dadka wadaniga annahay saasaan leeyahay dhibaatooyin xoog lay ku hayaan waddanka way xaalufiyeen xaalufinta hadday ma ogolin dadka kalluumaysatadaan lahay waxaan shagabka la dhaadhacaya badda wax ku nool baa nahay haddii aan dadka nahay waxle wixii aan dee ku noolayn oo dhan buu xaalufiyo markabkaas marka sidaas awgeed baan u ogolayn dadka wadaniga haddaan nahay aan naga cishaan leenahay dowladdu inay naga celiso waxa markaasi haddii iminka ay kusii jiraan maraakiibta badda lagama helayo weeyaan badda markaasi sida soo kale waxa loo baahan yahay badda in maraakiibta laga saaro adeen oo aan reesela wasaaradda kalluumaysigu waxay u xil saaran tahay wasiirkeedu ugu sarreeyo historia sharci leh bolosi leh way u xil saaran tahay inay eegto arrimaha badda iyo kalluunka ee loo igmaday ee wasiirka ugu sarreeyo kuna shaqayso wixii sharcigu diidayo kuna shaqayso wixii sharcigu ogol yahay taas oo ku fadhida in la buurburinayo markabkan markabka trollerka ahi waa troller hadduu doono laba qarin maayo troller wuu ku shaqayn jiray laakiin troller waxaa ka sameyn dad baa samaystay sidii la doono kalluumaysiga boqol nooc baa jira ayaa loogu rogaya technologigu waa sidaa uu u socdo ayuu casriyadda cilmiga ee kalluumaysiguna u socdaa isu bedelaya toban nooc baa looga shaqaysanaya drift net baa lagu xiraya long line baa lagu xiraya middle trolling baa lagu xiraya bottom trolling oo dadku cabsi ka qabo ayaad moodaa in laga qabo forbio kaasina iyo waxyaabaha mamnuucaadka oo hadda badda lagu nasiy sideedabana sharcigu marka uu dhigayo kalluunka waa loola soo bixin karaa waa la cuni karaa faahfaahinuu leeyahay aayad maaha qaabka ugu shaqaysanay waa qaabka iminka shabaagta wato saddex inch barka ilaa afar inchka ah ama saddex farood iyo bar ama afar farood la yidhahdo wax ka badan wax xili yar ah oo iminka ilaa hadda aan ku aragnay intaan kormeerka sameynayna anigiyo sekuuritigii kale nala socday ma hayno inama kale oo qubraa oo kalluumaysatada ziyaca ayaa nala socotay oo deegaanka ah iyo kuwan inspectora inta waan ku wada eegnay howlwadanadu way badnaayeen waxaan idiin sheegaynaa dadku waxay fabio waxa marka la yidhaahdo marka baa soo galay baddii ka kalluumaysanaya cabsi weyn bay ka dhawaan laakiin waxa weyn dowladdu waxay idmatay wasaaradda kalluumaysiga inay wixii macluumaada ay bixiso kuna ilaaliso wixii shaqaha ee kalluumaysiga wasaaraduna dee shaqaale leedahayo dad kale hooseeya oo waxaan qabta laakiin cid kasta habar kasta inay suuqa ka qaydiso tiraada baddii baa la jaarufiyaan waxaynaya maaha systemkan trolinka systemka la yahaa waa system caalamka oo dhan lagaa shaqeeyo dowladaha jaarkana ugu shaqeeyaan balse waxaa la ilaaliyaa oo keliya qaabka uu markabkan ugu shaqeynaya shabaagta uu markaa wato ugu shaqeyn horta markabkan badda soo galay wuxuu kamid yahay la joojiyey waddanka laga mamnuucay dadkuna waxay ka qabaa sas siisa marka noocaarkaa
مركبكن إلا عدا أنا وحش عيا كما هينا وحب بطل كسوق على إيدي يا سواب تكسوق لنا وحلا سويا وسعر دي كشر قادر هاي ده كلام مسيكا أيوة ما وحش شيء إلا ما تنا بارس وسعته ومركب هاي بار يا أو مركب مركب قاسي أنا كنا وحنا نا وبط أنا كنا وجرة وجرة وسعر دي كشر قادر هاي أيوة لو بسويا بارس تا أيوة عمش سوق ليس أيوة بارل سويا نكتر شر عيدس شر عمو ما هنا أنت وشر كنا هنا كهوة تنا يا وطرا بس ما كرو وحش قالا لسكان هيا سارن إلى الله يسا oo aanu ugu galay inuu dhaqaaq sameeyo inta sharciyo soo noqonaysto anoo waxaan ku dhaqmaynaa shuruucda dalka uu taalay kalumaysiga wixii aan waafaqsanayna iyo in ma naba qaadanayno wasiirka wasaaradda laga soo yaa sharciyadii markabkan iyo baaritaankiisa iyo xoraxyada laga soo yaa wasiirka iyo wasaaradda kalumaysiga ilaa aad ka mahayno wax sharciyo ama dokumentiya oo fasax u qaadato